gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka cabdiweli sheekh ibraahim muuday ayaa kulan la yeeshay hoggaanka sare ee madasha xisbiyada qaran, gaar ahaan madaxweyneyaashii hore ee dalka sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen sidii loo maarayn lahaa xaaladda kala guurka ah ee dalku marayo iyo qabsoomidda doorasho ku dhacda wakhtigeeda loona dhan yahay. Kulanka oo ka duwanaa kulamadii hore ayay gudoonka golaha shacabka sheegeen in aysan matalin kana socon hay-ad ka baxsan hay-adda ay gudoonka u yihiin ee golaha shacabka, waxaana madashu gaarsiisay labada mas-uul mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka. Waxa uu gudoonku sheegay in lama huraan ay tahay in xilligan adag ee kala guurka ah ay diyaar u yihiin in waddanka xasiloonidiisa laga shaqeeyo laguna dadaalo sidii doorashada loogu qaban lahaa wakhtigeeda. Hoggaanka madasha xisbiyada qaran iyo gudoonka golaha shacabka ayaa isku raacay in laga fogaado in dalku uu galo marxalad deganaansho la-aana, maadaama uu gabaabsi yahay wakhtiga hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hoggaanka madasha xisbiyada qaran u caddeeyeen gudoonka golaha shacabka in aan la aqbali karin mudakororsi lama huraanna ay tahay in doorashada lagu aado wakhtigeeda. sida la og yahay, muddo xileedkii hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku muddaysnaa 4 sano waxa uu marayaa dhammaad, waxaana la joogaa xilligii doorashada loo diyaar garoobi lahaa, umana muuqato in hoggaanka talada dalka haya uu diyaar yahay sidii doorashada wakhtigeeda ugu dhici lahayd. Sidaa darteed, madasha xisbiyada qaran waxay cid kasta oo danaynaysa in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda kala shaqaynaysaa qaabkay u suurtageli lahayd, taas oo looga gol leeyahay inaan dalku gelin firaaq dastuuri ah. Madasha xisbiyada qaran waxay u aragtaa in lama huraan ay tahay doorasho la isla ogol yahay, heshiis lagu yahay, laguna qabto wakhtigii loogu talagalay ay tahay dariiqa keliya ee looga baaqsan karo qalalaaso siyaasadeed oo marxaladan la jooga dalka xamili karin, ayaa lagu yiri warqad ka soo baxday madasha xisbiyada qaran. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.